waxaad aragteen oo kale shalay maqasheen in la soo bandhigay waxa la media council oo sanadkii hore lagu hungoobay mar labaad in la soo bandhigay dalku federaal buu ahaaseen maartay wada fahamsanahay shuruucii hor leh oo la keenayna wada tashi bay u baahan tahay in maartay stakeholderiska ama daneeyayaasha la ogeysiyo ururada saxaafadda ay leeyihiin saxafiyiintu leeyihiin la ogeysiyo statiska dawladaha la ogeysiyo maartay la ogeysiyo maartay cid ay khuseyso oo dhan la tashi dadweynaha la geliyo iyo ururada bulshada intaba la geliyo deedna wixii ay iskaga soo raacaan oo lagu heshiiyo la keeno ayay ahayd sida sharuucda ay qabto sanadkii hore waa la soo taagay uu socon waayey sanadkan ay soo cusboonaysiin waad maqlaysiin shalay waxaad kaloo maqasheen arrin kasii daran oo ah waxa loo yaqaano censorship law faafreebka oo sida baarlamaanka lagu filayay oo kale in lagu riyooday iyadoon ayaan darada jirta waxa weeyaan waxbaa la soo hindisayaa wixii intaan la sharciyeyn oo baarlamaan la geeyin oo xilaa gole wasiir ansixin ayaa waxaa la samaynayaa in la fuliya la isku dayayaa waxaad aragteen oo caam ahayd heshiisyada xasan sheikh uu bannaanka ku soo galo dowladaha la soo galo baarlamaanka ma keeno ma sharciyeeyo inay fulaan uu doonayaa oo waxaa maqasheen in la doonayo sharciga in la fuliyo heshiis baa waxaa lala galay amniga masar heshiis baa turkiga lala galay amniga waxaa lala galay ethoobiya lala galay waxaa lala galay eritrea lala galay waxaa lala galay you name it toddoba dowladood in ka badan baa lala galay mid baarlamaan la geeyey oo la sharciyeeyna ma jiro dhammaantoodna waxaa la isku dayayey ninka odayga inay u socdaan oo shaqeeyaan waxyaabahan aynu sheegnay oo dhan dhammaantood oo hindisayaasha ahna waxa uu doonayaa inuu sidaas u socdo xasan sheikh wuxuu xilalkii ka qaaday dhammaan mas-uuliyiintii dalka laga soo bilaabo qunsulada safaaradda hadduu tago kursiga qunsulka ama safiirka gabadhiisa ku fadhiisanaysa isaga iyo gabadhiisa shirki soo wada fadhiisanaya dowladii la soo fadhiisanaya wasiiradii xilalkii ka qaado shirkasa keligii baa taagan wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii xogayaashii joogtada ahaa wasaaradaha ra-iisul wasaarihii shaqo kasta an allah waaxid anaa waaxid keligii baa maaratay taagan sidaa uu xilalkii uga qaaday ilaa shirgudoonkii baarlamaanka ilaa iyo taliyaashii ciidanka oo maaratay isaga iyo wiilkiis ku keliyaysteen operationadii ciidanka maaratay inay fuliyaan ciidankuna meel walba uu ku jabo oo ay labadooda u diraan waad maqlayseen baarlamaanka yacni baarlamaanka hortiisa maaratay dadka soomaaliyeed inay u sheegayeen inaanay aqbalayn in laga densado kameerooyinka laga densado oo wax lasoo tifad idid gareeyey babliga loo soo gudbiyo ee doodii baarlamaanku kala aragtay duwanaanshaha ay ku kala aragtay duwan yihiin in la dhagaysto oo ay shuruucda ay ka doodayaan in la dhagaysto uu diiday xasan isagoo shirgudoonkii taladii kala wareegay oo yiri saa igu fuliya waxay marag u tahay sharcigii uu tuuray ee dastuurka ahaa maaratay sidii u fuliyey inuu doonayo kuwan oo dhanina inay u fulaan waxaan ognahay oo kale in ay socon weyday maaragtay oo aanay fulayn nidaamkii xitaa ay ku wada heshiiska ku ahaayeen dowlad goboleedeed isaga maaragtay xulufada la ahaa in xitaa maaragtay dowladihii dowlad goboleedadii maaragtay xulufada la ahaa oo shirarka ugu iman jiray oo ogolaa mashaariicda sida uu isaga u maamulayo inay ugu daayaan xitaa inuu ka joojiyey wasaaradahoodii caafimaadka xitaa inuu ka joojiyey maaratay mashaariicdii oo mashaariicdii dhallaanka iyo hooyada iyo nafaqayntii ilmaha iyo mashaariicdii deeqbixiyaashu ay bixinayeen oo mashaariic lacagtoodu ay ku timi aan ahayn cashuur kuma iman deeqbixiyaashaa bixiyey silada baahida ee soomaaliya lagu kaalmeeyo wixii ku jiray bay ahayd inuu ku takrifalay iyadiina uu yidhi hala ii joojiyo anaa u baahane waxaan ognahay inay weli ilaa iyo sanadkii hore ilaa hadda ay wareegayso in laysugu yimaado martiqaadkii maaratay madashii maaratay wuxuu ugu sheegay wadatagshii madasha qaran in statiskii kale ay aqbali waayeen dadka soomaaliyeed markaa waxaan odhan lahayn sidii in badan puntland ay ku celcelisay dalkani nidaam federaale oo keliya baa lagu dhaqi karaa wadatashi baa lagu dhaqi karaa lagu dhiqi kari maayo nidaamka goonigoosadka oo ay waddo maaratay somalilan ay la timi oo ah waa kala go-ayna lagumana dhaqi karo nidaamka xasan oo ah hal qof taladii dalku inay gacantooda gasho dadka soomaaliyeed waxaa lagu dhiqi karaa nidaam federaaliya oo ay heshiis ku yihiin oo maamulka la daadejiyo
وقف كست أو سوماليا ماشي ودقية أديج وبه هي وقطعه هذا وحبرشة هان لهيد هذا عافمات كهان لهيد هذا أمني كهان لهيد هي هذا هاي أريمه بالشدة أكل دمانتود محوا سوماليا وحتي هذا أوت كارد يركوما دحنترتو يعني هرا لوجسيو ده عليه ترى هالقف كعنتي كشاء إننا دقين إننا عدنا دقين دلنا إننا دقين محوا هاي تولنا إننا دقين سيدا وجدت كسوماليا روحانو باقي نظام كافي دراليز بكا لغو هشي لباكون يافر يلواتن كي لباكون لبي يتوان كي دستور خلوغو قري دولة دي وغو هرهي سومالي قده هيدا بارلمان كيدا لغو دورتي إن نظام كان لحوشيو وحكسو كيانا آناي مارتي آناي دادك سوماليات يدالك سوماليات هورو مركيسا يدولة ديسكيسا آناي أنفعين تاسان كبورين لهين سيدي حلمانة سوى سودوين هاي حلمانة بودلان حقيقو كتندو حلمانة بودلان دلني بين نقدين مكرانا حقوق دو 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 ويان أنا وتأييجا كشواب بدون سؤال لكن وتبينا سعد وتبين سو بنو تبينا. أديك مبريج سويب أكونت بنك السلام وأديك هلا أكون وجود كويح ريا أكون كلا دون وحاول أكون صرت جلني العك تا أكون الله سكون عدينا ستة صورك تا أكون كجود أديكو أنا ولكن مركي أجرت حتى كي أما حلي جادو دورتي.